نينكا نظرك إنسان لما أنت واد ولا قرن إنسان وأبو أن عماري وحبذا أياد برها برشاد كو عرقتي وأنا جيس كلي أياد نعرقتها لكن حقيقة ذي الصح ذا ما أنت أيام هو شيء جيّ نينكا نه مدبّذا أياد عرقتنا أنا وحلا الضوبي ووح وها النساء أحب كيا لكن سما أنت عن دون إياه إن أن أرين وين ونينكا نه أنا كنا دحمرتي أن ما أنت إدين شيء جو وجيس الصح ذا أنا إدين برو نينكا نورت براها برشاد مدبّذا أيو كشري سدّت سنة يكسي بذا أيو براها برشاد كشري دتكون وح يوسف جدبيا وعي جلين إيو وناك فربذا ayuu soo gudbiyaa laakiin sidoo wacyigelinta wanaag u soo gudbiya isagoo ma u wanaagsan yahay waxa uu noo soo gudbiya shakhsiyadiisa miyay ka turjumaysa mise kama turjumaysa maanta aniga ayaa ku sheegaya waxa adiga dhagaha faraha laga shaqo diyaar ma u tahay maanta wax badan oo aadan hore u ogeyn inaad ogaato hadii aad diyaar u tahay muqaalka markii hore noo sheer gare oo meel fog gaarsii si aan wax badan oo dadka ka daahsoon aan banaa kugu soo dhigno waa tahay horta waxaan rajaynayaa muqaalkan sidaad u shiday inuu wali uu ku shidan yahay oo xogta saxda aad sugeyso horta ninkan abu aan umari ah waa nin saaxiibkay ah xumaan aan ka tirsanayna ma jirto wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo ayaan ku bartay ilaa haddana aan ku garanayaa laakiin sidaan u hadlayo u fadhiyo dad badan ayaa baraha bulshada ku jooga adinkuna waad ku taageertaan oo saxaabada ayaad ugu dartaan waadna ku dhiirigelisaan sababta aan maanta barnaamijkan u soo qaatay maxay tahay marka sawta barnaamijkan maanta u soo qaatay arrinkan u keenay ayaa waxay tahay horta ninkan saaxiibkay ah ee abu aan umari ah waan ku halqabsaday waxaan ugu halqabsaday waxay tahay dadka inta badan markay baraha bulshada soo galeeyaan dad kala duwan ayay la kulmaan oo talooyin siiya waxyaabaha ugu badan oo dadka lagu la taliyaan waxa kamid ah in ay qof walaalkood caayaan in ay qof iska laadiyaan in ma garanaysan reer Soomaaliyeed oo aan waxba u dhimin in ay iska caayaan in uu qof caan ah oo bulshada laga dhex garanayo uu ku dhago deetana qofka uu u soo jawaabo oo halka uu isiraado sheer aad ayaad ka helaysaa ama barreera Soomaaliyeed uu iska caayo si dad badan oo reerka ka dhashay ay isaga ugu soo jawaabaan isaga oo reerka wax naciib u qabin qofka caanka oo caynaya wax naciib aan u qabin laakiin dadka daawadayaasha ama dhiirigelinaya ama asxaabtiisa ayaa waxayba ku dhiirigelinayaan in uu qof ku dhago qof caayo reer caayo cid iska laadiyo ugu yaraan inuu caaytamo qofka laakiin waa yar tahay dadku qof waxa weeye ku dhiirigelinaya wanaaga dadkuna waxa la daawdaa oo views fara badan haysto inta dadka cayso inta dadka iska laadiso inta reeraha Soomaaliyeed cayso inta qabyaalada ka shaqeyso inta cayda ka shaqeysa inta ayaa la dhageysta oo views badan haysto sida darteed qofka markuu baraha bulshada soo galo wuxuu ku dhiranayaa isaguna si uu views badan u helo ama lacag badan ugu sameeyo ama waxa weeye uu magac u yeesho in uu qof ku dhago waayo waxa lagu leeyahay qofka lagu dhagaya waxay leedahay ba hadal hayn qofka hadal hayn buu raadinayaa maxay tahay wanaaga iyo sharafta ku jira inaad qof walaalka ku dhagto oo aad cayso oo aad xumaan uusan lahayn ama aadan ku ogeyn aad u raadiso oo ma garanaysaa aad ku calaamadeyso ama reer Soomaaliyeed iyo ummad dhan iyo qoomiyadan aad ugu gafto oo xumaan iyo dhibaato aad ku calaamadeyso taa marka waxaan u sababeynayaa in boqolkiiba boqol dambiga nooca ah iyo dhibaatada nooca ay leeyihiin dadka daawadayaasha ah boqolkiiba boqol dadka wax daawado oo ayaga ay ku dhiirigelinayaan sababtu waxay tahay qofku markuu wanaag soo duuba waxaa laga yaabaa muuqaalkiisu in aysan cid badan daawan ama views uusan helin laakiin hadduu reer Soomaaliyeed caaya ama qof caana ama qof kale uu ku dhigo ma garanaysaa uu gabigiisu daaqada kala baxo in waxa weeye loo sacabatumo oo la yiraahdo ninkii hebel ahaa oo hebel ku dhigay heblay oo heblay kala laadsatay dadku inaad xumaanta ku dhiirigelisaan markuu waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey walaalayaal xumaanta dadka ku dhiirigelinina oo waxa weeye sacabtumine waxa isku daydaan dadka inaad wanaaga u horseedaan oo midka wanaaga wada dadka dhiirigelinaya xumaanta ka celinaya samaanta u sheegaya midka waxa weeye inaad u sacabtuntaan oo aad garab siisaan oo aad hiil iyo hoo u noqotaan laakiin aadan hiil iyo hoo min aadan u noqon midka ma garanaysaa xumaanta iyo dhibaatada faafinaya aadan garab siin inta ayaan kuula talinaya.